shirweynaha wada tashiga xukuumadda iyo asxaabta siyaasadda iyo shacabka deegaanka Soomaalida oo lagu wado maalmaha fudud ee nagu soo hayeen oo ka dhaca magaalada Jigjiga ayay guddiga qabanqaabadu ka hadleen hawsha halkay u marayso, waxaana warbaahinta la wadaagay guddoomiyaha guddiga Dr. Maxamed Gaani. Anigoo ah Dr. Maxamed Gaani kuna hadlaya magaca guddigii qabanqaabada ee shirka wada tashiga Soomaaliyeed, guddigii farsamada ee diyaarinayay shirkan, ayaa waxaan jeclaan lahaa inaan la hadallo ummadda Soomaaliyeed ee shirkan sugaysay. Waxaan ugu horreyntii jeclahay inaan sheego shirkan sababaha keenay in shirkan wada tashiga ummadda Soomaaliyeed la qabto. Taasi waxa weeye, maadaama aanu ka tirsannahay dalka weyn ee ballaaran ee Ethiopia, arrimo fara badan oo isbedella ah oo dhacayay waa idan dambana ay jiraan dhammaan dalka gudihiisa iyo geeska Afrikaba, ayaa dhammaan dadkii muhiimka u ahaa ee danaynayay danta shacabka ummadda Soomaaliyeed qaybihii ay ka koobnaayeen oo u horreeyaan odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, aqoonyahanka, ururada bulshada oo dhan, iyo ururada siyaasadda oo isu xilqaamay inay ka shaqeeyaan danta shacabkan Soomaalida ee deegaankan, ayaa waxaa jirtay in cid walbaba ay sideeda u guuxaysayo ay wax u diyaarinayeen mar walbaba. Ay lahaayeen shir wada tashi ahaan samaynaynaa oo Soomaali ay ku tashanayso oo ka tarjumaya arrimaha masiiriga ah ee dadkan khuseeya. Ugu horreyntii guddi ka koobnaa dad aqoonyahana xaldoon la oranayay ayaa la xiriiray dhammaan qaybaha aan idiin soo sheegay oo ugu horreeyaan ururada siyaasadda, guddiga dhaqanka, nabadda iyo midnimada, aqoonyahanka, dhammaantood qolo walbaba waxay qirtay inay ku jiraan diyaarin shir Soomaali ay ku tashanayso oo danaheeda ay uga tashanayaan. Tii ayaa marka waxaa laysla gartay in la mideeyo juhuudda oo aan isgarab soconin. Tiibaa marka waxaa uu ka soo dhex baxay guddigan farsamada ah ee aad arkaysaan. Waxaan haddana isla garannay in ay muhiim tahay oo aan laga maarmaynin ururada siyaasadda ee deegaanka ka jira. Waxaanu go'aan ku gaaray ururadii National Election Board of Ethiopia registerka ka ahaa oo 4 ahaa inay iyaguna lagama maarmaan ay noqoto inay guddigan ay xubno ku yeeshaan. Guddigaasi wuxuu shaqada bilaabay bishii August 3-deedii 2021. September waxaa aasaasmay guddigan farsamada ah, dhammaan qaybahaasoo dhan ee bulshada aan idiin sheegayna inputkooda waa uu ku jiray, hadday ahaayeen dalladii aqoonyahanka, dakaatiradii, culamaa udiinkii, odayadii deegaanka, ururadii rayidka ahaa dhammaantood, iyo ururadii siyaasadda. Kadib markii guddigani marka wuxuu helay wax la yidhaahdo legitimacy iyo sharciyeyn in intaasoo dhanba ay u soo wakiisheen inay arrintaa ka shaqeeyaan, muddo 13 bilood ah ayay hawshan soo socotay. Wuxuu ku aasaasnaa integrity, sumcad wanaagsan, cadcadaan, cadaalad, midnimo Soomaali, daacadnimo in lagu shaqeeyo. Guddigani wuxuu aad iyo aad uga fog yahay oo runtii aan mar raba lagu soo sifaynin in uu yahay guddi la khaldi karo, guddi la majara weecin karo, intaasoo dhanba mar raba ma aanay dhicin. Taasi waa midda sababtay inuu shirkani muddada intaa la eg
uu soo jiitamo waxa uu istaagayna wax kale ma ahayne waa danta ummadda. Waxaa muhiim ah iyadana inaan halkan ka caddeeyo in dhammaan dadka aan idiin soo sheegay oy ugu horeeyaan ururada siyaasadda in mabaadii la daraafgareeyey oo la qoray oo qabyo ah oo aan la isku khilaafsanayn inay jiraan, inaanay jiraan oo wax khilaafa aanu ka jirin, taasoo la doonayey shirweynaha marka uu dhaco ama maalinka uu dhacayo in ummadda Soomaaliyeed intii ay u suurto gasho in lala wadaago oo ay iyaguna wax ku daraan, wax ka dhimaan, ka doodaan, kadibna mid loo dhan yahay la soo saaro. Intaana waxa weeye wax khilaafa uu ka jira ma ay jiraan. Keliya waayadan dambe markuu shirku soo dhowaaday ayaa arrimo la xidhiidha farsamada oo laga doodayey baa jira. Arrimaha farsamada ah waa la saxay intoodii badnayd, sida ururada siyaasaddu inay guddoomiyeyaashooda inay ka hadlaan. Guddigu hore u ansixiyey inay soo qaataan ururada siyaasaddu, taageerayaashoodu inay soo qaataan calaamadaha iyo sumadaha ay u baahan yihiin. Waxay tusaysaa wada jir bay tusaysaa. Wuu jiray raayi oranayo annagoo mid ah oon isqaybinin oo urur urur iyo calaamad gaara soo qaadanin amaan shirka ka qayb gala. Laakiin markii baahi noocaasa ay timid, waxaa laysla qaatay inaanay taasi horey laysula qaatay inaanay wax dhiba aanay ku sugnay ururaduna inay ka hadlaan mas-uuliyiintooda, inay u muujiyaan kelimadoodana ay ka dhiibtaan shacabka Soomaaliyeed in waxaas mabaadiida aasaasiga ah ee arrimaha masiiriga ah ee ay Soomaalida deegaanka u baahan tahay inay taageersan yihiin, inay ku caddeeyaan sabab loo diidana meesha ma taal. Marka waxaan shacabka ogeysiinaynaa in haddii aan nahay guddigii farsamada ee barnaamijkan muddada soo waday 12 bilooda in aanu diyaar u nahay, horena diyaar ugu ahayn, dibna aan diyaar uga noqon doono wixii cabasho ah timaada in la xalliyo. Cabashooyinka la sheegayna waa wax laga soo gudbay wey, wax laga soo gudbay oo aan wax dhiba aanu ka taagnayn. Shirkiina qorshihiisii iyo qabanqaabadiisii way socotaa, annaguna cid walba waan soo dhoweynaynaa, khaasatan ururada siyaasadda iyo ururada kale ee rayidka ah ee ummadda muhiimka u ah magacay doonaan ha wataan, khaasatan kuwii nala soo diyaarinayay 12 bilood ee hawsha nala soo waday ee muhiimka aanu arkaynay. Way nala fadhiyeen, ilaa haddana way nala joogaan, go'aankana way nala qaateen. Sida aad ku arkayseen warbiximihii hore ee aanu sii daynay, marka mar labaad waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in shirkaasi shir la sugayay uu yahay, inuu yahay shir ka weyn urur siyaasadeed gaar, inuu yahay shir ka weyn waxa weeye shaqsi gaara, waa wax ummadoo dhan u dhexeeya. Ciddii cabasho keensatana si furan ayaan ku soo dhoweynaynaa, waana ka jawaabaynaa intii badnaydna wixii hore horaa loo dhammeeyey. Wax kale hadday jiraan waa waxaan diyaar u nahay inay dhammaadaan. Taana waan idiin sheegaynaa, shirkiina qorshihiisii iyo qabanqaabadiisii waa sidii uu ahaa, waa u socdaa. Haddii ay wax soo kordhaanna waan idinla soo socodsiin doonaa. Muxuudiin Xarrago, RTN Jigjiga. Waxaan qaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto. Waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub.
abka dahabshi waad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiin ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed